aan ku bilowna wararka naga soo gaahaya galbeedka gobolka city ayaa sheegaya in dagaal aada u xoog badani uu halkaa ka soconayo islamarkaanaa soomaalida iyo canfarta oo markii hore aagaasi ku dagaalamayay uuhaatan u muuqdo inuu dagaakoodusii balaaanaoiyadoo xogaha qaar ay tilmaamaaan in koox ka yimid dhanka degaanka axmarada ay soo gaadeen galbeedkagbkacitykwaasi oo garab siinayakooxahacanfatamamulkaafataeedagaalka xaqdarada kula jiradadka soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqankooxo lagu magacaaboano ayaalahgaindagaaahatnay kusoo biireen islamarkaanadagaaku uusii xoysaakastaoosoomaaliumaalmihi lasoo dhaafay ay guulawaaenkgaha

he in xitaa soomaalidu ay gudaha usoo gashay qaybo ka mida deegaankaasi canfarta sida ay canfartu ku doodaysay shalay ilaa iyo xalay balse waxa ay soomaalidu dib uga soo laabatay guud ahaan deegaanadii ay gaadheen shalay waxaana ay dib ugu soo laabteen xuduudka deegaanka soomaalida iyo canfarta iyadoo halkaasi la sheegay in haddana dagaal kale oo culus uu ka dhacay oo canfartu ay dib ugu soo ragaalcelisay aagaasi iyagoo haatan wataa axmaaro iyo weliba kooxahaasi fano oo dagaalka ka qayb qaadanaya fano ayaa horay uga qaybqaatay dagaaladii ka dhacay bilowgii sanadkii hore agaasi iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen isla markaana ay kooxaha soomaalidu ka adkaadeen kooxihii weerarka soo qaaday ee canfar iyo axmaaro isgu dowlada federaalk ee dalka etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkaasi <muchas> ay ku baaqayso in si deg deg ah loo joojiyo oo guud ahaan kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ay joojiyaan barakicinta iyo dadka dhibaataysana halkaasi lagu barakicinayo balse dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya waxaa lagu eedeeyay inaan marnabo aanay ka hadlin dhibaatooyinkii loo geysanayay dadka galbeedka gobolka city ee soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ay ku haysay canfurtu muddada dheer ee sannadaha ku dhow iyadoo haatan dawladda etoobiya ay ka hadleyso oo keliya markii canfarta laga adkaaday oo iyaga dhulkooda gudaha loo galay ay dawlada etoobiya afka furatay arrintaasi o loo arkayo inay etoobiya ay garab siineyso kooxaha canfarta soomaalidan ah la fogeynayo waa sida dadka deegaanku xiligan ay hadal hayaan ama ay nala wadaageen oo ay sheegeen in dowlada etoobiya ay cabashooyin fara badan ka qabaan xitaa ciidamada dalalkaasi etoobiya ee milatarigu ay dhibaatooyin ka geysteen galbeedka gobolka city iyagoo garab siinaya kooxaha canfarta marar farabadana duulaano kala duwan lagu soo qaaday dadka soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan shaarar kala duwanna loo soo xidhay oo xitaa midka milatariga wadankaasi etoobiya uu ku jiro xukuumadda deegaanka soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne mustafe maxamed cumar ayaa ilaa iyo haatan jawaab rasmiya aanan ka bixinin dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka city ee marar fara badan soo laablaabtay dhibaatooyinka aadka u badan lagu gaarsiiya shacabka soomaaliyeed aagaas ku dhaqan balse xogo hoose ayaa sheegaya in xukuumadda deegaanka soomaalidu ay hoosta ka taageeraysa dagaalkaasi oo ay doonayso in ay canfarta halkaasi isaga baxdo oo soomaalidaah ay deegaanadeedah dib ugu laabato ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay waana markii ugu horeysay ee ciidamada xoogga deegaanka ay galaan dagaalkaasi oo ay ka qayb qaataan taniyo dowladdii hore ee madaxweyne cabdi moxamed cumar si kasta waxaalku hadaba haatan dagaalku weli waa uu socdaa waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in goobaha lagu dagaalamayo ay yihiin xuduudka deegaanka canfarta iyo soomaalida welina aanay jirin deegaano laga qabsaday soomaalidaa dagaalkan soo laabtay ee haatan soconaya iyadoo soomaalidu mar ay gudaha u gashay deegaanka canfarta balse haatan la sheegay in canfartu ay dib u soo rogaal celisay oo ayiyadoo ay taageerayaan kooxo faano lagu magacaabo oo dhanka xmarada ka yimid ay dagaalka kusoo biireen sidoo kale ciidamada maamulka canfarta ee loo yaqaano lew hilka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo soo galay iyaguna oo halkaasi ka dagaalamaya si kasta oo xaalku ahadaba dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa ka dhashay dagaalkaasi khasaaro kala duwan waa uu soo garay labada dhinac inkasta oo dhinaca deegaanka soomaalida ay markii horeba iyagu difaac ku jireen oo kooxihii weerarka soo qaaday ay dhimashadu u badnayd waxaa la sheegay in ku dhowaad laba boqoloo qof oo dhinacyada isugu jira ay halkaasi ku dhinteen canfarta ayaa la sheegay in boqol iyo sideetan kamid ah kooxihii weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay halka nolosha lagu qabtay wax ka badan todobaatan kamid aihii weerarka soo qaaday ee canfarta ahaa haatana ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka soomaalida waxaana <muchana> ay canfartu markii ugu horaysay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal iyo waamwaan la furo oolabadadinac a wadahadlaan ilamarkaan lasoo gbagabeey colaada ka taagan galbeedkgobokacity maah markiugu horsa ee canfartu a wadahadal dalbato marka ay xaaladu k xumaato balsmrwadaada laisugu yimaado ee dhowr maalmood loogu talagalo in wadahadalkaasi uu hirgalo oo wiii lagu heshiiyey la meelmariyaya canfartubood oo ay, ay markasta weerar soo qaadaiyagoo aanay jirin guud ahaanheshiis ynabadayn ka ansaxaysa dhinacooda si kasta uu xaalku ahaadaba weli xaalada gobolka city waa ay taagantahay dagaalkuna waa uu socdaa waxaana la filayaa in guud ahaan deegaanka soomaalida ay ka wada si qayb qaadan doonaan dagaalkaasi iyo waliba dadkaasi shacabka soomaaliyeeda ee muddada dheer dhibaataysnaa sidii dhibkaasi looga dulqaadi lahaa dowlada deegaanka soomaalidan waxaa loogu baaqay in dagaalkaasi ay si dhabah sida ay ugu jirto xukuumadda deegaanka canfarta oo kale inay u gasho oo ay dagaalkaasi si dhabah uga qeyb qaadato ata haatagodhanka magaalada laascaanood wli xiisadii ayaa ka taagan maantana dagaal kale ayaala sheegamagaalda inuu kadhaa lwmaanta dagaal aha mid aan sidaas si usii ooaao abainaautuhubauloiaaodawa taaaaintay qaar kamidadkashacab magaladas laaaanood uami waaaiyo wliba dakale oo magaaldaas laascaanood u dashay

karaya qabiilkaasi iyo aliga magaciisa ayna is cadeyn doonaan oo somalilan ay si toosa uga adkaan donto mahad cambaashey ayaa loga bartay in uu hanjabaad iyo weliba arrimo kale oo ad adag hawada usoo mariyo kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi las canood waxaana wararka qaar ay tilmaamayeen in xitaa odayaashii dhaqanka ee diiday inay la hadlaan odayaasha kale ee ka yimid magaalada hargeysa kuwaasoo sheegay inay si iskooda isku xilqaameen in uu diiday inuu amnigooda uu kafaalaqaadayo isagoo markii hore amnigoodahay oo ciidamadiisu ay ilaalinayeen qaar kamida odayaasha dhaqanka ee magaaladasi laascaanood ayaalaheegay